maamulka degmada boosaaso ayaa olole nadaafadeed ka bilaabay degmada boosaaso sida warbixin amuurtaasi ku saabsan ku eegayo wariyahayaga cabdiqani axmed cabdiqani boos ololaha nadaafadeed oo ahmed billaa ayaa waxa wada maamulka degmada boosaaso waxaana ay ka socdaan 15 kaam oo ku yaala boosaaso ololahan ayaa ah mid kor loogu qaaday bilicda boosaaso lagulana dagaalamayo in qashinku wax saameyn caafimaad xumo ah uu ku yeesho bulshada Bulshada ku dhaqan kaamamka boosaaso iyo waaxda arimaha bulshada ee dawladda hoose ayaa si wada jir ah uga qayb qaadanaya ololaha nadaafadeed. Gudoomiyaha degmada boosaaso Yasiin Mire Maxamuud, gudoomiye ku xigeenka degmada iyo xogayaha dawladda hoose ayaa ah kuwa had iyo goor kormeer ku sameeyay goobaha ay ka socdaan ololaha nadaafadeed. Yasiin Mire Maxamuud duqa degmada Boosaaso oo la hadlay saxaafadda waxa uu sheegay in ololahan ay hadda bilowdeen isla markaana ay socon doonaan bacda salaan waxa maalmahan ba ka socday magaalada Boosaaso dhinacyada kala duwan gaar ahaan kaamanka bariga iyo wadada laga soo galo magaalada Boosaaso olole nadaafadeed oo kii bilaha ahaa oo dawladda hoose degmada Boosaaso qaban jirtay iyadoo isla kaashanayaan shacabkeeda waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa shacabka ku dhaqan kaamamkan oo runtii maanta aad u jeedaan si uga qayb qaadanayaan in ololaha nadaafada waxaan rabaa inaan maxaytay u mahadceliyo gudoomiye Xasan Leydi sidoo kale waxaan rabaa iyo waaxda arrimaha bulshada oo qayb weyn ka qaadatay waxaan rabaa inaan faro laba fariimood gaadiidka qashinka soo qaadaya oo wuxuu ku daadinayaan in meesha aan loogu talagalin wadadan waa wadadii loo mareeyay qabuuraha oo wadadii loo maray ceelka biyo kulule waxa ay hooy u noqotay ama dugaal u noqotay qashinka lagu daadiyo habeenkii waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala inaannu checkpoint dhex dhigno aanu hubino gaariga qashinka ku qubaya si ganaax u mutaysto loo mariyo hadii rabbi yiraahdo digniin baan u dirayaa qolada qashinka qaada digniin baan u dirayaa maxay tahay shirkadaha haddii ahaan lahayd kuwa maxay tahay dukaamada yararka haddii ahaan lahayd kuwa maxay tahay qashinka inta soo qaadan halka ku daadinaya baabuurta yar oo qashinka soo qaadaysa dhamaan waxaan maxay tahay waganaaxeena waxaan la marinayaa waajibaadka wixii ay mutaysteen insha Allah ta'ala waxaan kaloo rabaa inaan maxay tahay u sheego cidda la leeyahay ciddii maxay tahay khusayso barnaamijkaas inay ka digtoonaadaan nadaafad baa maxay tahay nolol iyo nadaafad baa la rabaa maanta sida ay u qurux badan tahay sida loo nadiifiyo waa loo jeedaa waxaan rajaynaynaa inaan kormeer joogta insha Allah ku sameyno shacabka xaafadana waxaan ugu baaqayaa inay maxay tahay aad iyo aad maxay tahay ula socdaan cid walba oo dhigaysa gudoomiye way maqlayaan shacabku way maqlayaan in cid walba oo wadadaas qashin dhigta la soo qabto oo meel uga soo wada jeensano gudoomiyaha degmada Boosaaso oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee Boosaaso ka socda shacabka magaalada Boosaaso waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan nadaafada waxaad ogtihiin waxa ka shaqeysa nadaafada shirkad dawladda hoose u xilsaartay oo maxay tahay iyo dawladda hoose guri kasta albaabto albaab baa looga qaadaa dadka qashinka inta soo qaadan baawurta kale soo saaray haday hodheelo yihiin iyo haday organization kale yihiinba digniintaas aan fareyna waa inay qashinka meesha loogu talagalay geeyaan iyo cida la rabo in lagala xisaabtamo u shaqeynta bulshada iyo ilaalinta caafimaadkoodu waa mid ay mas'uuliyad ka saaran tahay dawladda hoose waana mid looga fadhiyo sidii loo heli lahaa caafimaad wanaagsan iyo bilicda Boosaaso Cabdiqani Boos SBC Boosaaso